dadaal ayaan soo bandhigayaa buugga buugga xiga waxaan rajaynayaa anoo gabtaydii madaxdaydu wata aan meesha imaado horta waxaad u malaysaa in soomaalida awal hore jacaylka uma badnayn balse laakiin soomaaliduna jacaylka iyo romantiga barteen baad u malaysaa waxaan leenahay dadka singalada soo dhawaada buulasha ka soo baxa daaqadaha ka soo baxa ka soo dega yacni qudhida marka caawa inankii dayaanu saasaagu jirnay ayaan leeyahay waan kuu soo iibiyay caawa daaniga qudhaydana caawa uumiga lamaano waa igu baxay munaasabadda bandhigan wehel jacayl wuxuu kulmiyey lamaanayaal tiro badan oo iyagu isaga kala yimay in xaafadaha kala duwan ee magaalada hargeysa qaarkoodna ay isaga yimaadeen meel ka baxsan somalilan in waxaa ka soo qayb galay lamaanayaal iyagu in caan ah oo ay ku jiraan suxufiyiin fanaaniin iyo sidoo kale dad bulshada dhexdeeda ee ka caana barbarkayga waxa taagan waa lamaane in suxufiyiina waa hanad caraale iyo xaajiyadiisa najmo bashiir in marka hore hanado waagaasmi soo dhowow balcaawo maxay kaaga dhigantay inaad xaajiyadii gacanta haysato oo munaasabadan aad ka soo qayb gashay oo bandhiga jacaylka boqolaalka dhallinyarada ee lamaanayaasha aad qayb ka tahay maasha allah maasha allah walaalkii qaaliya saxafi sare maxamed cabdi cabdulaahi maxamed andar tiimka ugu furfurcoon telefishinka m m t v na roma dhulka u ah runtii aan jeclahay aad baan horta saaxiib kuu salaamay adiga iyo marwadaada iyo ubadkaaga farxad baan insha allahu tacala idiin rajaynayaa caawa aniga iyo oridiidii najmo bashiir waxaan halkan u nimi inaanu la dareen qabsanno lamanayaasha iyo farxadda kalgacalka iyo dadka maaragtay hibada guurku uu leeyahay qof de guursado oo jacayl leh oo dhalan baa dareemi kara lama qiyaasi karo runtii farxaddeeda maasha allah aad iyo aad baan uga mahadnaqaya abwaanka iyo dhallinyarada kale barnaamijkan wada ee runtii gacanta weyn ka geysatay sidii uu hirgeli lahaa maxamedow in dumaashii soo dhawow xaajigii baad gacantaysa haysataan munaasabad ballaadhan baa ka soo qayb gashay in boqolaal lamaanayaal oo madasha joogaad qayb ka tahay maxay kaaga dhigantay caawa inaad xaajigaaga la dabaaldegayso waa mahadsantay walaal maxamed andar waan ku dhawaya telefishinka m m t v kolley sharaf bay tahay inaad iwareysato oo aan maanta aad wareysi iga qaado weliba tiyo munaasabad qurux badan oo jacayla iyo farxadaba ay tahay wallaahi runtii de markii igu horreysay t v ama maxay ahayd saasoo kale la iga wareysto jacaylka iyo noloshayda ma aha kolley run ahaantii waxaan odhan karaa waxaan helay qofkii ugu jacaylka wanaagsanaa ugu qalbiga wanaagsanaa ugu naxariista badnaa aad baan ugu faraxsanahay dhinaciisa istaagnaado caawa caawa waxaan nimi bandhiga buugga wehel jacayl markaa waxaan leeyahy waa wehel jacayl iyo laba jacayl wadaagay waxaan uga faadaysanayaa in jacaylku marka guriga la joogan maahay marka bannaanka la joogana in maxaan qoraa laysla wadaago sidoo kalena in wehel yahayna meelaha wehelku maxaan qoraa lagu soo bandhigay in wehel yahayna dadka loogu sheego mar walba in labada qof ee bini'aadanka weliin jacaylkiina dadka la jeclaysiiyo marka anaga marwadadu jacaylka waanu jecelnahay wehelkuna waa iyaduna wehelkaygii ana wehelkeedi baan asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu andar horta aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa telefishinka m m na aad baan ugu bogaadinayaa daniyo hortay maxay kaaga dhigantahay odhanba waayo markaad madal goob jacayl lagu soo bandhigayo siiba buugaag lagu soo bandhigayo lagaga hadlayo jacayl buugta lagu soo bandhigaya yahayn buug jacayl ka hadlaya heesaha la qaadaya yihiin heeso jacayla wuxuuba qofkii waxaa ku beermaya dareen mucaashaq marka aniga marwadayda buuggan waanu ka soo qayb galnay jacaylkaanan waana habeen jacayl jacaylkana waxaan leenahay jacaylku wada jir dumaash sodhu aad baan udhawey walaal maxamed caawa adigii xeejigiiba wada socda munaasabad ballaadhan oo lamaanayaal tiro badan ka soo qayb galeen baad qayb ka tahay maxay kaaga dhigantahay inaad xaajigaaga gacanta haysato oo aad halkan ku damaashaadaysaan ood ku farxaysaan walaahi alxamdulillah rabbil caalamiin marka hore ilaahay baa mahadis kale walaale aad iyo aad dareenkayga caawa lama soo koobi karo iyo farxadayda maadaama aan xaajigii gacanta haysto maadaama aan farxaddii caawa buuggii jacaylka bandhigaanu ka soo qayb galnay wallahi alxamdulillah farxaddii dareenkaygu aad buu sarreeyay caawa maxaad u malaynaysaa madalaha noocaan ah ee dhallinyaradu ay ku kulmayaan ee jacaylada lagu soo bandhigayo walaale alxamdulillah horta in la xoojiyo ayaa anugu lasoo celceliyaa baa anugu andar oran lahaa aha lasoo celceliyaan oran lahaahawaara jacaylku baan leeyahay caawa war maxay tahay si fariinta halkan caawa singalisku way ku yaryihiin oo dadka lamaanayaasha ku badan fariinta aad u dirisaa maxay tahay maadaama idinku nimcooyinkii jacaylkaa dhexda baalinaysaan dee waxaan leenahay fariintoo dimayna meesha ka kacaaaad baan wallaahi ku faraxsanay inaan caawa ka qayb galo buuggii wehel jacayl waayo lamaanays jecel haddaan aniga marwadeeda seekhda muuse aan aada u jecelahay waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanay caawa caawa waxaa wad mudeena arooskaygiito dadkan aniga ay ciyaarayaan
مالين يقفر حد ولا ما أنتوا كلام معك. دوم هالشي صدقوا إن الدعوة دي تشايل كاغو عاد بندق أنت ما دان وبوكن تشايل كوكو حد يمدب كيسو عساك يا كسو غيب كشان ما هي كاغو دي كشان. قد ما تصنت ولا البندق وهي عاد مالين السلام يا دي إم إم تي في ده ولا عاو كفر حسن الحمد لله. إن كسو غيب كلا بندق بوكو وهل تشايل عاد مالين كفر حسن. أنت هاد لفر حس عاو وعاد حاجة قلت دبال تقيسها. فرحت بيتها أيوة بيتها بدن إعو هلكني سقيمي ما حد أدو أورا لهاي ما حن أورا لهاي ده بيقول كنا خلصنا كل شيء على الله حصل على صبر دكا إن ده وضي المركز لقى تقو لما نياشة ترى بدن إيه مناسبة دني كسو قريب قلي وح يجون ترى ضد يو كله أو يجو كل يجو تصعنا يا كسو قريب قلي مناسبة داس وح بربر كي تاجن ميت كم يدار لان يرادا يجو سيدا إسكو ده وقسو قريب قلي مناسبة دن يدا ولي با أنا عدل صعنا وأنا عدل إن سودو بعاونت كل جامعشة تماضو إن محيك هذا قطعة. والله فرحة بيت هاي إن أنا كسر قريب قلا وهل تعال وهل تعال ما هو كلية تلم معنا لكن وحوي دتك تعال هذي ولا عالتني من نقطة يا هدية حديد نقطة يا هدية ده إسقابر نقطة. هذا ولا لدود تمرك. ما يعني ولا المود. لكن إن أنا تعال كده دتك الله قريب صداك حرام أنت تعال. الله فرحة كقصة أو قصة قريب قلا أبوان كنا وحن لاح. هذا من النقد الدولي وهلكي أضم بيا تبغاك تشعلك هالنقصير دم بيا النار هواح إن دولة يلسن هريد يكون شجنة بمناسبة بندق جبوجن مركز لقي ما دو لما نياش يجو سويشن يكسر وغيب قلي واحد شراء ضد يجو عن لما نيالهين أو عن يراه سينجليسا أو مناسبة كسر وغيب قلي مصطفى شيفو أو كم إذا وربعين تسمالي الآن أي غيب قا مصطفى بالعاو كل جاب تعطى إن بقلال دليرا يو قمايسا يستوى دركيسي ولا ما نيالا وحاسس بدن maxay kaaga dhigantay kelnimadeena halka soo qayb gasho in hortay taari su'aashaas kaaga jawaabin andarow in munaasabada caawa halka ka dhacaysa wax badan badan bay maxay dirtaa ina tusi kartaa wax badanna waa laga baran karaa in intii amniga iyo nabadgelyada la haystay wax badan bay isbedelay baan oran karnaa lamaanahan waa lamaan dhalinyaro ah oo oran karo waa lamaan erdii sadakii sare ee u dambeeyay kuwii iskursaday un bay dahayeen wala baaryaal waa weyn kuma bay jirin marka lamaanahaas sadexdii sano ee adeen nabadgelyada la haystay amniga la haystay ay waxaan dhaliba ku suurta galay in maanta ay xaflad weel jacayl oo laga warramay arrimahaasi ay ka soo qayb galaan nabadgelyada iyo waxaanu haysanay iyo nururada ay haysanay ayaba qayb ka tahay in waana mid ku dayasho mudan iyagana waxa laga doonayaa in ay wax bedelaan oo noloshii hore ee maxay ahayd ee ku shaqsiin ay wax ka bedelaan oo noloshii hore maxay ahayd ee kala dambeylaantii ayuu ka bedelay adiga haw marka aragto caawa sida la isu wato ee la wada socdo ee loo faraxsan yahay idii dileer jimi ku gelisay musafow in way gelisay waad bay gelisay oo saashad way diisay waya yi dilo way gelisay oo de caawa ila saaxda ma suurta galmo noqon karta dhacaysa oo halka day ugu dhawaynaa de halow aw sheedi bay garba dhawaynaa de isoo bad garad marka taas waxay ku tusay inay dilo way keenaysa oo waxay keenaysa maanta dhalinyarada kaliya u deemay hayna waan maxay day waa la wada socday waa la badayay een marka dhalinyarada fara badan yi dilo ku abuureysa marka arkaan labaane si dhabadgelyo ah oo xarrag leh oo ruux badan bandhig buugu tagaya buugaasoo wax kale ka warramayna ka warramayow noloshaasi maad aragtay ay ku nood nool yihiin siday wax xalin lahaayeen waayo inagu ma lihiin goobo daraasadeyna ma lihiin tababaro lamaanayaasha la siiyo dunida imika stree maxay aday maleesiya oo kale qofka dhalinyaradii ma guursado ilaa ay wasaaraddu maxay aday amba maxay aday la siiyo shahaado tababaro uu qaatay habka nolosha maaraynta qoyska inaga laakiin burburkan qoyska iyo arrimahan kale qubka waxa keenay baad soo oran kartaa iyadoo xog lahayd taaliftirkeedu waxay ka noqon kartaa qayb ka noqon kartaa casharna way baranaya daaniga ku dhaydana caawa uumiga lamaano waa igu baxay indhoy kaligaabad caawa socotaa waxaad ka soo qayb gashay munaasabad boqolaal dhalinyara oo lamaanayaala in ay qayb ka yihiin oo buug lagu soo bandhigay arrimaha jacaylka hadlaya maxay kaaga dhigantay adiga horta aan daro aad baad mahadsantay saaxiib aan dhan ku salaamayaa caawa waxaan joognaa goobtan ku sugannay waxa weeyaan moole waa hoteelka intan dambe aad moodin magaalada haysto caawa waxaan ka soo qayb galay buuggii weel jacayl nin kastaa wuxuu wataa lamaanihiisa laakiin anigu waxaan wataa qalbigayga maan soo kaxaysan inaan nala sheekaysto maan soo kaxaysan jacayl laakiin caawa waan adkaysanayaa markaa waxaan leeyahay ereyan laakiin kaga faa'iidaysanaya bartan caawa hees aan ka qaadi doono goobta weeyaan waxay ka hadlaysaa dareenka dhabta ha
waxay oranaysaa igu korortankii dhaaf igu ogdab iyo dhamac igu dhuumay hoosoos ii dhameey la fiyajiid jacaylkaagan igu dhacay horta uu idhaawacay nabar baanu igu dhigay adiguna imaaday dhayal laguma dayo ruux dhab uu ka yahay dareenku iyo maxaad iigu dheeshaa qalbigan ma dhagaxda marka caawa taas waxay cadaynaysaa iskaabilnimadeeda caawa marka darata waxaasoo lamaanayaala oo goobta jooga oo buugga jildigiisu casaanka yahay ee wadnuhu ku sawiran yahay lagu soo bandhigayo adigii didiilama ku noqonaysaa waan dadaalayaa taliye dadaal ayaan soo bandhigayaa buugga buugga xiga waxaan rajaynayaa anoo gabteedii madaxdeedu wata aan meesha imaado horta munaasabadan aad iyo aad ka u ballaadhan aad ka u qurux badan aad baan uga faraxsanay caawa waxaa kaloo ku faraxsanahayna arkayo lamaanayaal fara badan oo gacmaha ishaysta inkastoo masar nagu direen waa masarsanay saacadda laga bilaabay adiga mise ingiliiskan kugu tirinaa mise dadka lamaanayaasha kuwa dhinta u dhexaysa igu tiriya ansigalahay lamaanan ahayn igu tiriya markaas waxaan leenahay waa munaasabad aad u qurux badan waxaan leenahay okaa markaad aragto waxaasoo lamaanayaala munaasabad oon hargeysa hore uga dhici jirin oo intaas dhalinyaraa kulmisay maxaad u malaynaysaa inay ka tari karto arrimaha jacaylka ee bulshada dhexdeeda wallaahi horta waxaad u malaysaa in soomaalida awel hore jacaylka uma badnayn balse laakiin soomaaliduna jacaylka iyo romantiga barteen baad u malaysaa waxaad arkaysaa buugba jacaylaa lasoo bandhigay waxaad arkaysaa lamaano kasta buuggii waa la qaadayaa oo la isku doonsiinayaa marka waa qayb ka mida ilbaxnimada aynu ku soo korona iyo inay soomaalida jacaylkii baratay yaan laydinka maqlan soomaalida romantic maa waan leeyahay nimcood buuggii baad seetaa wax lamaanaay kulama socdaan maxaad ugu talagashay buuggan maxamed andar horta aad baan kuu salaamaya walaal buuggan horta caawada waxaan u iibsaday ujeedda un kolley dabcan waa layska fahmayaa dunida jacayl ba ay ku abuuran tahay haddaanu jacayl jirin dadba mii jireen qudhida marka caawa inankii de aanu saasaagu jirnay ayaan leeyahay waan kuu soybiya caawa maraagujoogamaadsookaxaydadgoobtaukeenweyde meel dheer buu jooga kolley meel aanan kaga sheegayn buu joogaa laakiin buuggu toos buu ku tegayaa waa hadyada aad u diraysa markaa waa hadyadi ku qaarsan la isku diro wehel jacayl buugga haddaan ku dhaho kelmida kasii horeysay oo halkan uga dir maxaad odhanaysaa dee buugga horta maana khariima maxadaan daro laakiin dee kolley waa ay laafiyuun weeyaan niyow adduunka labadaasoo caawa lamaanihiisii wataa iyo nin keligii jooga caawa jibaysan waa labadaa maadaama islaantaan iga maqan tahay oo qurbaa ku maqantay waxay usii xijaysa caawa haddaynaa wada joogin waa inaad buuggii isii dhigtaa gacanta ku sidaa waa mar hayaa adiga arka qalbigaan u saaray halkii ugu quruxda badneyd meel lagu hansiyo madashan uu ku faraxsanaa quruxda badan inaan kasoo qayb galo weliba anigoo keligii kolley anigu waxaan ahaa dadka qalbigoodu maxaa la idhaahdaa dadka qalbigoodu angegay ee beryaha wax jacayla arag markaa madasha halkan waxaan u mid caawa ma in qalbigu xoogaa yaro qoyo bal wuxuun dadkaana aan ka daalacdo